maalintii saddexaad ayaa koobka adduunka waxa uu ka socdaa waddanka qatar ee galbeedka qaaradda aasiya maxaa ku cusub hadaba sanadkan koobka adduunka oo ay qatar marti gelinayso dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa oo aynu saddex ka mid a soo qaadannay ayaynu warbixinteenna ku soo koobi doonaa maalintii saddexaad ayay isku herdayayaan 32 xulwadan oo uu mid kastiiba u xusul duubayo inuu guusha gacanta ku dhigo oo waddankiisii kula laabto waddanka qatar koobka adduunka ee caalamku uu ku herdamayo ayaa waxa uu marti gelinayaa dhacdooyin cusub kuwaasi oo ugub ku ah waqtigan xaadirka iyadoo uu dalka qatar kor u qaaday diinta islaamka iyo dadka muslimka ah waxyaabaha laga aaminsan yahay kadib markii uu martigeliyey koobka adduunka halkaasina isugu keenay dadyow kala diima ah kala dhaqan ah kuwaasi oo waqtigan xaadirka ah ku sugan magaalada dooxa ee xarunta waddankaasi qatar ayaa noqotay waddankii ugu horreeyey ee muslina ee martigeliya koobkan adduunka kuwaasi oo ay markii hore gacanta ku hayeen waddamada reer galbeedku iyada oo dadaal badan ku bixisay sidii ay u martigelin lahayd ee u fahansiin lahayd adduunka diinta islaamku inay tahay nasteexo qatar ayaa koobkan qabashadiisa iyo inay ku guulaysato waxay u hurtay lacag balaayiin doollar ah taasi oo ay ujeedkeedu ahayd inay maamuuskeeda iyo sharafta dadka muslimiinta ah kor u qaaddo dhacdada koowaad ee uu koobka caalamka martigelinayo waqtigan xaadirka ana ah taas weeyaan oo markii ugu horreysay ayaa lagu qabanayaa waddan muslina iyada oo la ixtiraami doono eedaamka salaada iyo sida oo kale waqtiyada salaada la tukanayo taasina ay u hoggaansameen dhammaan dadyowga caalamka kala duwan isaga yimi ee koobkan ku hirdamaya waqtigan xaadirka ah waxay kale oo ku guulaysatay qatar in lagu furo koobka adduunka qur-aanka kariimka ah iyada oo ay tahay ugub intii koobkaasi adduunka laga qabanayay markii ugu horreysay lagu furay aayadaha qur-aanka tanina waa dhacdo kale oo cajiib ah dadka adduunka ku noolna farxad gelinaysa ee muslimiinta ah taasi oo ay qatar u soo hoysay diinteenna suuban ee islaamka ayaa waxa ku soo biiray in ka badan 300 oo qof waxaana la filayaa maalmaha iyo muddada uu koobku halkaa ka socdona in ka badani ay ku soo biirto taasna waxaa suurtageliyey waddanka qatar maadaama oo ay koobka adduunka iyadu qabanayso dadkaasina ay u yimaadeen koobka caalamka dartiis magaalada dooxa ee xarunta waddankaasi ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed